قار كميدا أوضياشا دقن كمقالة دا مقدشا ايا بينيي ايدين اي هورا اغسو جيدين قدوميها قبل كبنادر واتن ورياها تي فيغا صومالي كيبل اي مقالة دا مقدشو كين عمر مكران او تفاسيشا وركان انو سي قادة نكتا كولان كان يسكو يمادين مقالة دا مقدشو قار كميدا أوضياشا دقن كا او هوري ايدين اغسو جيدين قدوميها قبل كبنادر احنا دقا مقالة دا مقدشو هورينا اوغو ايديا ان قدوميها او كو تكلف لاي شقالها كشقايا قبل كبنادرة قار كودنا او رقسي اي ايا اضياشي كولان كيشكو كو يميد وحاي شاقين ان اي بينينيان هادل كي هورا اوغا صوبحاي اي قدوميها اي كو ايديان وحاينا تلمامين ان وركاسو اهاميد ايسان هورا اوغا سيفيرسان قار كاميدا اضياشي كولان كسو قيب غلاي ايا ورباهين تاو وربحيي وجددو كولان كيشكو كو يمادين كونا ساب سناي عباشو cabashadaasoo laga cabanayay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada mudan ee yuusuf xuseen jimcaale markay iswareysteen amba fadhiyaal badan ay galeen amba ay si fiican u lafagureen xaaladaha jira wixii la sheegay iyo say wax u yaaliin weesu ekaa kari waayeen sidaa awgeed beeshu wixii hore u dhacay cudurdaaray ka bixinaysaa shir jaraa'idoo dhacay oon ku aadayna guddoomiyaha gobolka Baraandir ahna duqa magaalada inoo wax badan naga haleeyay aan ku aadaynay markaan iswareysanana wixii sidii loo sheegayay ay naqan waayeen fadhiyaal badan markaas ka bacdi markii aan galnay waxaan isu sheegnay qof markaad ku qalado oo wax qalada aad ka sheegto waxa la yiraahaa raal ahow waxaan ku raalli garayhaynaa duqa magaalada ah guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada muqdisho waxyaalihii hore u dhacay sidii loo sheegana naqa waayey ayaan caawa waxaan rabnaa inaan raalligelin ka bixinno wixii hore u dhacayna aan la xisaabin wanaagga dambe oo hadda aan ma aragtay u ku ammaanayna ambaan ku raalli garayhaynana ou qaato odayaashan dhaqanka ee kulanka iskugu yimid oo ka tirsan mid ka mid a beelaha dega gudaha magaalada muqdisho ayaa horay waxay eedeen ugu soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka banaadir waqtiganna waxay sheegeen in taageero buuxda guddoomiyaha ay u yihiin keena cumar makraan soomaali kebal muqdisho